waa ware akhbaar qurux badan waaye aye hadda bandhig intee ku qabanaynaa ii sheeg bal rajab beena igrisa suusan aad baan uga xumahay waxaan u malaynaa si wada jir inaan u shaqeyneyno kuma fahmin aan ku weydiiyey sabab aad midaan u sameynaysaa ii aamin aniga qalbigan ka dhaawacmay marka hore waxaad u baahan tahay inaan ogaadaa ukaadi yaqa ukaadi ilaa hadda aan weli kuma fahmin raamo maxaa isku dayaysaa adigina ii sheegto xisaabiyaha la hadal adigoo maasan shaqadeeda iga tagoo ku baraya suusan shaqada ka tag ah horta waa maasantaa maalmo yar qurux waa ii gelisay raja ayaan ku noolaa laakiin inaad sidaan ii khiyaamayso anigii lama ahin laakiin hadda qadku waan kaaga baxay maxaad doonaysaa inankaga sideebad ku dubaadinaysaana marka hore adiga fariiso tartiib isdeji waxaan isdejinaya haba yaraatee ma jirto inankaga jeelkaa lagu garaacay dhimasho ayuu qarka u saaranya sideeban isku dejiya hooyaan haysoo moogidnaayaahe soo lama socoto walaasha waa ku qancan karaa dacwada inay wiilkaaga kala laabato sideena walaashay haddii aan wax ka dhaadhiciyo aniga aan wax faansiyo dacwada way la laabanaysaa wiilkaagana wuu kuu badbaadayaa adiga soo ma rabtid wiilkaaga inuu xabsiga ka badbaado wax walba soo uma samayn kartid ilaa iyo hadda qorshihii maad ku fikiraysaa dabcan wuu ku fikiraya maxaa dhacay waayahay fursadaan ku siinayaa haddii waxaan raba aad ii samaysid walaashay waxaad ogaataa dacwada inay la laabanayso adigana mintaas waxaan kaaga baahnaa inaad ka fikirtid maxaad iga doonaysaana marka amal ayaan u baahanahay amal haddii aad igu soo wareejisid wiilkaaga xabsiga wuu ka badbaadayaa amal wareejinteeda iyo wiilkaaga xabsiga inuu ka soo baxo way isku xiran tahay middaas ahay go'aanka waa dhinacaaga meeshaan ma joogi kari ani waa idin barya i badbaadiya meeshaan meel xun waay aab iyo hooy i badbaadiyaamal wareejinteeda iyo wiilkaaga xabsiga inuu ka soo baxo way isku xiran tahay middaas daacadmiyaha daacada iga tahay adiga ma haysatid waqti badan aad ku fikirtid waxaan kaaga baahanahay wax walba hadda inaad ii sheegtid diyaar ma u tahayna waa arrin fiican aniga walaashayaan hadda soo qancinayaa adigana wiilkaaga ayaad helaysaa anigana waxaan u baahanahay ayaan helayaa gabadhan waad igu soo wareejinaysaa warqadaha amal ii sii diyaari meeshaan ku kulmaynana anaa kuu sheegaayo adigana wiilkaaga ayaad helaysaa hooy yaanyo balneesha oo geli jirta kadibne malaqay ka shameyn jirta calaf uu ahaa malaqaash eedi maxaa u onooshaane
banaantayda amaan iska gay caafi hayde maxaa tacwa xuma shamashaneedo aniga wax fiican ayaan samaynayaa dadkoo dhan wuxuu wanaagsanna waan qabanayaa inantayda amaan تانكي سوابا نعاني كبران ما بيسك دماتو كدبو اسكن صلها كدبنا دلحيسان ادلها يا قائنا دماتا يا ربانيا هاي ادم في عنت هاي قبر دو امرغي سن هاي ما حد عنا الشقدا اللي يسو بريي يا وكفت ما سامعينه أنا جو واجعل لها أنت كفت النهاة لكن س كفت ماهن واي هاي مدرامو أنت موجي يا أسيجا أها أسيج نفتي ليس تلفن إيه صدر وحني وده شقد إذا إجاقتك سدوكا قبرنا ميشي كرتانا هوي صوب لكن هاريكا أنا حتى حالة دا سوالا يا بنا هير هذا اللي يقدر يستحتى لبدين ويسو جواي ماشا جوغا نكو قال الله كدو حوي دي كرنا ملهان وانكو آميني لا هوي يقا أدق عجيبة يا تهي قبر دي محاسة مينيسا أنا ما ملاها يا وعايا وحنا ويدينا يا صوبتو أديك شقدك أقصو بري متى سيا ويدينا يا ما يقول كليفك يا سيد تاس محقول ماهر ما نسمي كرتت صواب أنا قد سدا دو قلي إنا في الاستمية مرقو ذا كتب ما يسرها أنا قد شقد محرق أقصو بري متى سمي سويدينا ما يسمو ويدينا يا وإنا ويدي ساما ملاها صوبتو أسيو كوصو بري مروا البهاي وحلو بحايا حقا جينا دعستيت ما هي قادقة حقا جينا لغتنتو صباح شقد لقاك صبرينا وقعت دايا ونكسن مركز وحو البو هذا حالي قرى لكن انا مستلم باهنو وحان كشلاينا يا دقيقة والبو الجان اني انا مسن جريرون هانتي وي في عنا لاد انت انو فردية مركز تو امس دي جراني هدرتن وان كشلاينا يا اني حتى مدى سوكلا ينك فكرايا way fiicnaan lahayd in adeer keeno meeshaan joogo aan aamusiin karo aanu sheekeyn karo haddana asiga meeshaan mabu joogo soomaan oljaa intuu maqaya anagoo dhan qabi ayaan ahay farxad dhan ma heleyno hawadiin wallah hooy olaalkii akhbaar ma ka haysaan ii sheeg waa ku barya hooy maya inantaydii way isbitaalka ma adnaan ii sheeg bal maana inkastoo ay jiraan hadana nolosha soo sheegay waa nolosha soo sheegi laha laakiin man qaana waxaan sameeynaa ee hadda maxaan sameeynaa ha shanguul shanguul iga fur albaabka iga fur shanguul abukaatada ma arkino ay soo wacday ani yarka koomaha waa kasoo kacay iyo uu soo kacay ah ha reerkiisana dacwada waa la laabtay yes ان اولجاني مكوفت بادي يا سوما هنا ها وصا صودا بس اوغو دمبين حالدي حمانتا اهاين وا دمادي اها ولا اولجان و ايمانايا ولا اولجان و ايمانايا الحمد لله اله ضام حد اسكل غورميلا صوف صحا غورمينا اركينا هذا محكمة دا لو وريجي أبو كاتدن وحاق نالي ساعات قد هيدا بوانا ها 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 جان كورتي سواي دياري يا قاي صباح ايدن تنين أوران اسي ولا ان أمال يعني محكمة دي وحيا باس اللي قيني سوما تفهمين صفحات بان يدا وقيني يا كدبنا وايدا كدبا ايمانيا هاي يدي هاي واي وحفي عانتك فكرتي